halkan waxaan codsi uga dirayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland. Inkastoo madaxweynaha nalagu tiriyay dadkaanan haddana isku fiicnay, haddana madaxweyne maanta codsi baan kugu dirayaa, weliba si naxariisna waan codsi kugu dirayaa. Runtii inta badan xafladuhu markay dadku imanayaan ama mas-uuliyiinta lagu soo casuumo iyagoo faraxsan bay imaadaan. Runtii markii aan soo galay halkaa, markiiba soo galay dareenkaygu wuu isbedelay markaan arkay qof curyaana oo lugihii wax ka qaba, mid gacantii wax ka qaba, mid ishii wax ka qaba, mid hindhii wax ka qaba. Runtii dareenkaygu wuu isbedelay. Waxaan aad kale oo aan ka xumahay inaad muddo badan soo dhibaatooteen. Waxa ugu weyn aad u dhibaatoonaysateenna ay tahay hawsha in maanta halkan u fadhida xeerkan. Annagu horta ma xeerkan naafada qaranka. Shakhsiyan waxaan idiin ballan qaadayaa anoo guddidii arrimaha bulshada ka mid ah in xeerkaasi marka uu madaxweynaha soo dhaafo, xeerarkuna rosas marka horeysa ama xukuumadda curisa ama waxaa curiya baarlamaanka. Inta badanna wuxuu ka yimaadaa xukuumadda. Anigu waxaan idiin ballan qaadayaa anigoo guddidaydii afka ku hadlaya arrimaha bulshada, xeerkaa marka naloo keeno guddideeda loo keeni doonaa marka madaxweynuhu soo gudbiyo, waanu eegi doonaa haddii xeerkaasi uu yahay wax idinka dantiina ku jirto oo hal layn ama hal xaashi oo ku qoran xeerkaasi uu dantiina ka hor imanayo oo aanu ku aragno cidda u horeysa soo wargelinaya inaan u yeedhino horta waa idinka. Intaanu golaha u gudbinna waxaanu idiin ballan qaadanaa inaanu madaxdiinna u yeedhno ama dhammaantiinba aanu guddida arrimaha bulshada martiqaad idiin fadhino, xeerkii idin tusino. Waxaa laga yaabaa inaydan in badan oo idinka ka mid a xeerka aydan arkin. Xeerkaasi marka annaga naloo soo gudbiyo waxaanu idiin ballan qaadanaa inaad sidaad idinku jeceshihiin ee ugu wanaagsan ee sharciga ee aan sharcigana ka hor imanaynin inaanu idinku gudbin doonno. Intaa markaan ka shaqaynana inaan kalfadhiga soo socda, hadda kalfadhiga gabagaba ku jiraa, in kalfadhiga soo socda uu ajandayaasha koowaad uu noqon doono, muhiimadda gaar aanu siin doonno xeerkiinna. Halkan waxaan codsi uga dirayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland. Inkastoo madaxweynaha nalagu tiriyay dadkaanan haddana isku fiicnayn, haddana madaxweyne maanta codsi baan kugu dirayaa, weliba si naxariisna waan codsi kugu dirayaa. Codsiga aan kugu diraya waxa weeye xeerkaa golaha wasiirada maanta hor yaalla ee aadu madaxweynihiisii u tahay, ee sida iminka agaasimaha waaxda uu ka shaqeynayay, agaasimaha waaxda wasaaraddu wasaaradda qoysku uu ka sheekeynaya inaad adigu aad soo dadajisay ood amar ku bixisay. Madaxweyne, waxaan si naxariista kaaga codsanayaa, biritoona waa Khamiis, waa shirkii golaha wasiirada, inaad isla biritoonaba xeer ka ansaxiso. Hadduu beri dhaafana Khamiista dambe ama fadhiga usoo horreeya inaad golaha wasiirada aada isugu yeedho. Oo weliba waxaan kasii jeclaan lahaa haddii aad awoodo, madaxweynihii qaranka tahay, awood baad u yeeri kartaa saacad kastaad wasiiradaada isugu yeedhi kartaa inaad u yeedho oo aad xeerkaa isa soo dhaafiso. Markuu annagana soo gaadhana waajibaadkayga aan ku gudun doonaa. Waxaan kaloo idinku bushaaraynayaa, inta badan xeerarka qaranka la horkeeno waa xeerar siyaasadaysan ama wax lagu kala qaybsamo ama aragtiyo kala duwan lagu kala yeesho. Waxaan aaminsanahay 2018 xildhibaan ee guddoomiyuhu ugu horreeyo inuu xeerkan noqon doono mid kii aan lagu kala qaybsami doonin oo dhammaantii uu absolute majority u heli doono, guurtidana uu hore u dhaafi doono, madaxweynuhuna uu dib u saxiixi doono. Xeerkaas markaa wuxuu idiin saamaxayaa kombilidii inay noloshiinu isbedesho, xuquuqo aasaasiya ay heshaan, adiga iyo qofka kale lixaad kale aada shaqada u sinaataan, meel walba oo goob ganacsiya loogu talagalo, meelo ay dadka curyaamiintii ay maraan ama facilitygii loo sameeyo, inaad iskuullada aad ka heli doontaan waxyaabihii curyaamiinta ay yacnii shaqadooda lagu qabanayay. Markaa ugu dambeyn waxaan ka codsanayaa inaydaan niyadjabin. Xildhibaanadii maan nahay, waxaa laga yaabaa maanta inaad adigu isleedahay lug baad wax ka qabtaa, il baad wax ka qabtaa. Runbaan idiin sheegayaa, disabilityga ugu xumi ee waddankeena maanta ka jira waa maskaxda. Waxaa jira dad badan oo maanta qurux badan, dhar qurux badan sideedaa xidhan, socda, suuqa maraya, ood u haysata inuu lixaadkiisu dhan yahay, laakiin maskixiyan aan dhammayn. Marka waxaan ku oran lahaa, insha allah walaalaha niyadjabin, waan idiin ducaynayaa garabkiinaan taaganahay. Xeerkaas markuu noo yimaadana sida ugu dhaqsiyaha badan leh in sanadka cusub bishiisa labaad ugu horeyn, ugu dambeyn bishiisa labaad
inuu xeerkaasi dhammaan doono insha allahu sanadka cusub idin noqon doono barwaaqo ilaahayna caafimaad aan u geegsiiyo mar kalena way dambaylayna cid kasta oo hawshan soo qaban qaabisay warada wasaaradda arrimaha bulshadana waxaan ka codsanayaa inay hawshaa dabada ka riixaan oo sidaa ku dhaqsiya badan le xeer baalkaa golaha la keeno. واو اسبوع كيسو في عايز احيي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شنبات كش بنكرتها شنيه تومبات كش بنكرتها لبات تومبات كش بنكرتها